برقو آگے شعب کتا علی مغدا نیسان دائی کی ہویو وانو حیسان مالی دیسان تیم اولاقے دولت سمبا دائی نسیے حسك مناسبة مالين تقحوتيغ الدونكا وامي سند لها وصند كاستمركا لقار لباتنكا جون دونيدا لغا ديغا مالين تان امركي وغو هريسي عالمكا لغا حسي لباتنكي جون سندكي لبادكون ايكوذي يادو لغو حسي اي سند قوريدي كنتناد اهشيسكي كنسقال بقول كنتن ايكوذي اي لحريري حالة دقحوتيغ ايا وحمركي وهر اللو يقيني مالين تقحوتيغ افريكا كهر انتا ان قولها قود اي قرامدي مدوبي سير رسمي اوغو استين اناي نقطة مالين عالمي اه هذا بحريها قحوتيغ رداب قبلك وقوي بريدلك كينيا قارهان حرد قحوتيغ إفو أيا وحامان تلغو قبتاي مناسبة بلاران أو لغو حسيي مالين تقحوتيغ أدونك وايكاسو قيب غلين هايدا هسما فالكاها يكول غال حريها قحوتيغ رداب سيدا هايدا قرامد مدوبي وقابل سن قحوتيغ أيوه نايسيار هايدا لانتا دولة ددلك كينيا كما تليس DRS هايدا هكلا بهودا قايهين يو برشاد قيب هيدا كلدوان To celebrate together the World Refugee Day. As you all know, the theme of the World Refugee Day, Hope Away From Home, a world where refugees are always included. And مثل هل كديك سنة كان سيدات معناها إن أد أرك تيمبو إن وحويا معناها وقت كستوى حطيا إن وفجأ وكنا على هذا إن فجأ وإن وكقبو إن ماشي دل كيسة دل كهوية وكيم هذا إن مركز كبو ورجع وكقبو ساسا هل كديك سنة كان إيه The theme actually comes at its time because No matter how refugees are away and far from their homes, they still keep hope someday to go back. si dib loogu noqdo marka wuxuu dhahay halku dhiga maalin aad iyo aad u wanaagsan buu asagana imaaday ani haddaan mitilaayo xafiiska madaxweyne waxaan ku qasbannahay inaan amni meeshii aan joogo inaan amnigeeda ayaan xil qaado haddaan wax ka qaban waayo maxaa lii keenay marka dee shaqadeed maxaa waayba soo marka soomaali weynta waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow meesha aad joogtaanba inaan amnigeena fiirsano sanadkan maalinta qaxootiga adduunka waxay ku soo aadeysaa xilli qaxooti aad u tiri badan oo dhibaatooyin kala gidisan ka soo barakacay ka imaadeen dalka soomaaliya iyadoona hay-adda qaramada madoobay qaxootiga u qaabilsan ee yoon haysaara sheegtay in dhowaan ay diiwaan gelisay qaxooti cusub oo kor u dhaafaya 90,000 oo qaxooti ah kana yimid dhanka soomaaliya qaar ka mid ah qaxootigii muddada dheer ku noolaa kaamka dhadhaab ayaa dhankooda sheegay in maanta maalinta qaxootiga aanay wax macnaha u soo kordhinaynin sidoo kalena ay jiraan dhibaatooyin kala gidisan oo ay wajahayaan magacayga waxa la yiraahdaa Cabdi Raxmaan Macalin Maxamed baa la yiraahdaa qaxootigan waxaan soo galay January 1992 maanta ay tahay 20 juun ee maalintii qaxootiga ayaan waxaan raaminsanaa inaan kaga faa'iidaysto waxyaalaha aan dareemayo iyo dhibaatooyin ama farxad ah inaan kaga faa'iidaysto qaxootigan markii ugu horreysay aan imaanaynay walaalaha naga Kenyanka aad bay inoo soo dhaweeyeen waana la qaabilay si fiican baan soo dhexgalnay aad iyo aad bay way ku mahadsan yihiin boqolkiiba boqol laakiin ayaamahan dambe waxaa jirta waxyaalo badan oo aan tabanayna ee qaxootiga xaggiisa ayaa jira saad u ogsoon tihiin qaxootiga iyo dadka Kenyanka aad bay soo dhexgalayeen walaalay ahaayeen dad badan oo qaxootiga ka mid ah ayaa waxay qaateen sharciga Kenyanka dad badan oo Kenyan ahna waxay qaateen kaarkii qaxootiga ayay qaateen saasaa la soo dhexgalay markii dambe waxaan la yidhi waa in la iska celiya ninkii sharci Kenyan qaatay oo iska celi hadday faa'iido ku tahay iska celi oo sharciga ay qaxootiga ku har kii qaxooti Kenyan ahna waxa la yidhi adigana iska celi sidoo kale qaxootiga dad badan oo waxaa jira iska celiyay ID ama kabandhi ay lahaayeen dib u celiyay baa jira waxaan ugu horeeyay
2000 kibaa ugu horeeyay kibaa aan la celiyo aygu waxa la yiraahdaa Muqtar Cabdiraxmaan Axmed waxaan ahay nin qaxooti oo xariir hadlaa laab ku nool qasatan ifo ee 2019kii ayaan soo galay anigu qaxootigo maanta oo tahay maalintii qaxootiga oo farxad ay halka ka socoto kulli aanu waxaan ahay dadkan ku faraxsaneen ilmaadeer yaal halka qaxootiga waxaan joognay muddo aad u dheer arqabado farabadan baan naga soo kulmi marba heer bay mareys qaxootiga kan iyo xagga buufiska waxaanu ka soo marnay dadka markii halkaan laga qaado oo ay umtay qaado Nairobi la geeyo in la yiraahdo kamaan aad leedahay kamaan la dul saaro oo dib loo soo celiyo dadka oo dad badan ay ahaan jireen maxaan karaa qaan halkaaba lacag ilaa luus wax lagu weydiisan kastoo aan anigu aan ka mid ahayn laakiin arqabadahaas hore u jiri jiray aadba step step marba heer bay soo mareysa haddeertan waxay taagan tii ugu weyneed waxaan soo marnay oo dhan kama hadli karaa anigu hadda tan ugu weyn inaad yiraahdo waxa weeye dadka hadda markii falay loo soo dhajiyo dadkii oo qaxootiga jooga oo kaarkooga uu shaqeynayo oo kulihi uu soo dhacaya ayaa la leeyahay markii kaarka loo soo dhajiyo wax kasta ay soo begaan oo xoolahooday xaraashaan oo maxaan ku dhahday guryahoodii ay iska wareejiyaan ama dad masaakiin ay ku wareejiyaan amaba laga qaabilo hay'aday dad kale ku wareejis ayaa la leeyahay markii boorsooyin qaatoon meesha boorsooyinka laga xareynay kaarkaagi waad ku guurtay dib baad ugu guurtay aadan cabdi cabdullaahi warbaahinta shabeelle xiriyaha dhadhaab